وفد كسعودي الدولدة مرايكنكا ايا وحا اي كلان كلاقاتين كرونكا ادن عدة اي مقالادة مقدشو حمناها سرسري اي الدولدة دحي اي دلكا سوماليا ايا دو كلان كاسينا اي ديبتجو كا هايين صحافة دا مدحة بنان نمعو محمد بشير ايا وربحنتا كسعود ارتاي مقالادة مقدشو saxaafadda madaxa banaan ayaa waxa xafiisyada dawladda oo ayagu marti gelinaya kulankani ay ku balamiyeen gudaha garoonka muqdisho inay yimaadaan todobada aroornimo saxafiyintii ka socotay saxaafadda madaxa banaan oo ayagu u hamuun qabay in bulshadooda ay u gudbiyaan kulamada siyaasadeed ee caynkan ayaa kulkay sida ay ballantu ahayd gaareen garoonka muqdisho oo ahayd halkii loo madlay inuu ka soo dego wafdigan oo sida la sheegay ka socday dawladda Mareykanka waxaa mar qura si lama filaan ah is-hortaag ugu sameeyay saraakiil ka socotay dawladda Mareykanka oo iyagu ku amray saxafiyiinta in dhammaanba agabka ay wataan ay hoos dhigaan eeyo la sheegay inay baarayaan qalabka balse saxaafadda Soomaaliyeed oo iyagu muujinaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inaysan wanaagsaneyn in korkooda iyo agabkoodaba uu baaray waxay codsadeen in la sameeyo baaritaano kale oo ka duwan kan eyga waxaana taasi ay keentay in saraakiisha Mareykanka hadda uu adeegsanayo amnisoom iyo ciidamo Soomaaliya in si awood ay saxafiyiinta Soomaaliyeed dibadda uga soo saaraan kulamadaasi hadaba waa kuwan qaar ka mid ah saxafiyiintii goobta ku sugnaa oo dareenkooda ku cabiraya is-hortaagga lagu sameeyo howlahooda shaqo saakeetoola waxaan garoonka soo gaaray hal saac iyo bar subaxnimo ilaa hadda waxaan ku sugnaa garoonka gudaha ayaana la geeyay X-ray waana la mariyay oo ma taqaanaa ciidamada amniga garoonka la mariyeen gudaha markaan tagnay hay'ad sirdoon oo Mareykanka mid ah ayaa timid meesha oo ma taqaanaa kulli amniga u qabshana waxay tiri kuma kalsooni X-ray la soo mariyay gabi ahaan banaanka loo saaray saxaafadda Soomaaliya markii banaanka la keenay waxaana loo keenay ay waxaana lagu amray aygaas in la mariyo kaamaradaha aan wadano annaguna dad Islaam aanahay ayga gabi ahaanba waan diinay wax eeyona la marinay malaanire way diido ay tahay hadaan ay la marin waa in banaanka lagu baxaa garoonka marka anaga oo kaliya dad Islaam aanahay raali kama nihi ayna la mariyo waan iska soo baxnay garoonka waxay tahay laga saaray markan garoonka dadii ayga diideen anaga saxaafadda Soomaaliya saaka halkii saac iyo bar ayaa halkan la keenay waxaana loo keenay inaannu soo duubno shaqadeeda aan guudano barnaamij ka dhici lahaa airborka waxaa dhacday markii aan nimid airborka in la xareeyay kadibna aan marnay baashil isku baarayay oo baaritaan aan marnay ilaa 3 jeer 4 jeer aan marnay kabacdina in wafdigii Mareykanka in kuwi ka mas'uulka inta yimaadeen ay raahdeen maxay ahaydaya anagu kuma qanacsanin waxaa idin ku soo baaray mashiinka ah waxaan ku qanacsanay ay anagu dad Islaam aanahay dad qofka Islaamkana waxa ku waajib ah inuu sanay una baari karin marka waxa waa asaas aan shaqadeena maanta ku joojinay marka dawladda Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo xukuumadda waxaan ka codsanaynaa barnaamijka isaga ah ee wax baarayo in la naga joojiyo hadii kale dastuurka lagu soo dooray ayagu haddi kadib wax u baaraya saxaafadda Soomaaliya ayaa waxay arintaasi dib u xusuusay halka uu ku dambeeyay ballanqaadii uu madaxweynaha Soomaaliya u sameeyay saxaafadda madaxa banaan kadib kulan uu la qaatay intii uu ku jiray ololaha doorashadiisa kaasi oo ahaa in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay si xor ah shacabkooda ugu gudbin doonaan dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalkooda ayna iyagu yeelan doonaan mudnaanta koowaad halka iminka mudnaanta ay heleen saxafiyiinta ajaanibta balse dhammaanba ballamaha madaxda dowladda ayaa ah kuwo u badan lamood noqon sa weyday Nimca Maxamed Bashiir Soomaali Journal magaalada Muqdisho